halkani waa degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex waxaana qiyaas ahaan u jirtaa caasimadda magaalada Hargeysa 62 kiiloomitir deegaankani waxa degan dad barakacayaal ah oo ay saameyn ku yeelatay abaartii dhowr sano ka hor ku dhufatay deegaanada Somaliland muuqbaahiyaha caalamiga Bulsha TV ayaa u kuurgalay ogaanshaha xaaladda nololeed ee dadka halkani ku sugan barakacayaasha ku jira kaamkani waxa isugu jiraan kuwa ka kala yimid deegaanada teedsan hawdka dadkani waxay iga warameen sida ay halkani ku soo dageen iyo halka ay ka yimaadeen dhibaatooyin badan bay suulilaanta ugu haysaa biyihii haddana meelaha wasaqda ka dhaansana dhacdo rumay Soomaali sida ogaada aqaladeeda waxa wada marada baahida ugu weyn waa aqalaan iyo suulilaanta iyo hunguri iyo dehan iyo hunguri ya dhaarani hadan soo waxa loo baahan soo hunguriga ma aha baahida ugu weyn waa عمري كل كان كور رمانا لبيس جت البانشوجة واي لقهنا هذا الكدادير مويانا لقهنا وحبك مقل ما يلهنا والدم واي ومدة كور رمي ما يوهبين بانشوجتي له لكن أنا حالك يقول ما كور رمي كل يمت إلى يوم بان كوسينا هالك دانينا وين دكت تكسي وحوقا تكور من ماي أو كما ورهي يعني كافر ديان يعني دا أنا وحبي ما سيسمى شقول لكم اللي هو وحكاركم اللي هو وح كل واحد عندنا واحد يسوق رأي يسوق بنا ملهي يما تمام هو كحال كيف وان الحين هذه قلب وان حتى دمران حتى لبان الحين بين الله دوش يجمعي حل وحكيتو انا بلوقي الحين لدي انا هندوق سومات اننا الدنيا لهنا حرعيد مدقو ننا لك وقبت موياني حرعيد مدقو markaad waayo ayuun baa meesha nakay malhin guriyo wadar kaysa laba calaloon midba meel ka keenay iyo karbashi xunxunoon saaray ayaan tusha ka saaray habeen walba waxaan dhawo kugu dhici kulkii oo soo dumay bitilmay malhin oo islaankan waxaan u qaadaa ficaan baan u qaadaa oo qaadada kaga qaada ilaa meel loo ku cimaayo bitilmayna male marka ficaankaasaan u qaadaa on kaga soo sayra Soomaad garan waayo way badan yihiin way fara badan yihiin iyo ma jiraan Soomaaliya waa diga arka marka wax weyn oo maasay waxaan aad iyo aad ugu codsanaynaa inaanu suuliyo dhakhtar hadii alla yiraahdo gooyeen baahiyaha caafimaad darrada iyo biyo la'aanta waxa u dheer dadkani barakacayaasha hoy la'aan cunno la'aan iyo waliba dad baahiye gaar ah qaba xilligani waxa xaaladda dadkani sii adkeeyay kadib markii xanuunka COVID-19 uu dunida kala xidhay kaasi oo sababay inay joogsadaan kaalmooyinkii ay ka heli lahaayeen hay'adaha gargaarka fidiya iyo waliba dadka samafalayaasha hase yeeshee waxaa jira ururo ka soo jeeda deegaankani oo ku howlan sidii ay caawin soo gaarsiin lahaayeen dadkani barakacayaasha Sheekh Khadar Muulid Cali Abu Bushra waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta ururka Gaaroodi waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo dadka samafalayaasha halkan barakacan aynu joogno waxaan Salaxley waxa ku nool dad aad iyo aad u badan ayaa ku nool oo ay noo sheegeen qoladii maamulku 540 qoys inay tahay dadkan waa dad aad u jilicsan suuliyaal ma laha waxaan hooy ma laha waa dad aad u tabaalaysan waa dad aad iyo aad u liita sida kol kamarada ka muuqata dad badan ay arki doonaan dadka qaarkood waa dad aad u culus oo waayeela fadhi kari maayeen qaarkood hadalka qaar ku dirqiya qaar baa indhala qaar baa dhagala dadkaas waxay cunaan ma haystaan meel ay hoydaan ma haystaan cid kaste oo marka waxa weeyaan uu clipkani gaaro xukuumad dad samafalayaala qurba joogtii waxa weeyaan ka soo jeeday marka waxa degmada Salaxley cid kaste oo danaysa hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan dadkan sida ugu dhaqsaha badan leh
aad iyo aadna waan u salaamaya waxa weeyaan warbaahinta Bulsho TV. xaaladani adag ee dadkani ay ku sugan yihiin waxa kow ka inaanay haysan hoy iyo suuliyaalba waxaanay walaac xoogan ay qaarkood ka muujiyeen suuliyaal la'aanta oo ay sheegeen inay ka dhalan karaan cudurrada faafa. weli xukuumadda Somaliland wax kaalma iyo weliba dib u dejin uma ay samaynin dadkan barakacayaasha ee degan degmada Salaxley sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah barakacayaashani. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, degmada Salaxley.